Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan mudane Cali Jayte Usmaan ayaa shir degdeg ah isugu yeeray gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan shirkaas oo lagu hadli doono arrimaha doorashooyinka gudoomiyaha ayaa ku amray gudoomiyeyaasha degmooyinka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo gaaraan xarunta lagu arimiyo maamulka gobolka Hiiraan afayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan gudoomiyaha isugu yeeray gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan dhammaan gudoomiyeyaasha degmooyinka waxay isugu imaan doonaan magaalada Baladweyne dabcan gudoomiyaha degmada ayayna marti u noqon doonaan laakiin ulujeedka safarada gudoomiyaha ugu horeeyo gudoomiyihii degmada Buuleburto maanta soo gaaray kuwa kalena qaarkood ay joogan kuwa kalena ayna soo gaari doonaan ulujeedkeedu wuxuu yahay bacdama dalku uu doorasho galayo in degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka heer gobol ay kulmaan iyo heer stateba laga wada hadlo sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan iyo sidii la iska kaasho lahaa arrimaha bini'aadamnimada dhibaatada ba'an oo u geysanayo ayaxa arrimahaas iyo arrimo kale oo badan ayaa laga wada hadli doonaa waxaana rajaynayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadan shir heer gobol ah iyo heer degmo ee maamulka heer gobol iyo heer degmo inay isku imaan doonaan wada fadhiisan doonaan report isii doonaan si fiican isku wargeli doonaan ama ameer kala qaada doonaan isla shaqeyn dhow iyo dardar aan horey loo arkina maamulka gobolka uu sameyn doono insha Allah hadalka afayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ku soo degmayaa xilli maanta magaalada Baladweyne uu soo gaaray gudoomiyaha degmada Buulburte ee gobolka Hiiraan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana waxaa si weyn loogu dareemayaa dhadhaqaaqa ku aadan arrimaha doorashooyinka maadaama magaalada Baladweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada labada aqal Cabdinuur Cusmaan Adan Carays idaacaddii TV-ga caalamiga SBC magaalada Baladweyne anuguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.